guuxa gobolka awda lama keeni karaa kacduunno waaweyn oo ka saara gacanta Soomaaliland. Buurame ma waxay doonaysaa inay marto waddadii laascaanood ay martay 2023. Charles Ntiyeleeg ayuu siinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo jabhad diyaarinaya buuqa siyaasadeed ee haatan taagan. Maxamed Abiib oo sheegay Sabtida foto inagu soo haysa inuu iscasili doono maxaa dhici kara haddii laga xayuubiyo xasaanadda. Saddex qodob oo aanu gobolka awdal kaga baxayn gacanta Soomaaliland iyo saddex weerar oo haatan ku socda ayaynu warbixinteennan ku gorfaynaynaa. Guuxiyo kacdoonno waqti badan laga soo shaqaynayay ayaa haatan dabayshiisu ku dhufatay gobolka awdal ee ku yaalla galbeedka Soomaaliland. Waxaana bilaabmay sawaxa siyaasadeed oo ay isku raacsan yihiin mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka awdal ee mucaaradka ah. Hurin qabyaaladeed iyo hanjabaad wada socda ayaa maalmihii ugu dambeysay ay si weyn warbaahinta u marinayeen, iyadoo ay mas-uuliyiintaasina ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil. Xiisadda tan oo ka guro weyn arrinta loo sababaynayo ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib iyo dembiyada ay xeer ilaalintu ku soo oogtay ayaa siyaasiyiinta reer awdal waxa ay iska reebeen dhammaan dadkii kale ee la dhinacyo aragti ahaa ee ku hadlayay afka mucaaradka difaacayeyna xildhibaanka kan eedaysanaha haatan ah. Hanjabaadda siyaasiyiintan iyo hagista qorshaha awdal halista ku ah ayaa ah silsilad isku xiran oo haatan la doonayo inay kacdoonno isdaba joogii ka samaysmaan magaalada Buurame iyo guud ahaanba gobolka awdal si ay Janis u hesho jabhadda Jabuuti lagu tababarayo ee ay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Bulxankan iyo bulaanka kan haatan Buurame fadhigiisu yahay ayaa salka ku haya siyaasiyiinta Soomaaliland oo dhan ayaa la kulma siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Muqdisho, iyaga oo doodooda ku adkeeyay sababta ay kaga duwan yihiin beelaha kale ee Soomaaliland, waxaana ay muujiyeen siyaasiyiintan in iyaga si gaar ah loo beegsanayo. Marka la eego shuruucda iyo kala dambeynta ay Soomaaliland ku heshiisay, aragtida siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan ayaa baalmarsan, waxaana ay mamnuucaysaa shuruucda Soomaaliland in qof lagu difaaco qabiil amase lagu taageero. Kala dambeynta iyo deganaanshaha sababaha suurta gelinaya ayaa waxa kow ka ah qofku haddii uu qaldan yahayna inuu sharcigu qabto, haddii laga qaldan yahayna sharcigu u hiiliyo. Maxamed Abiib oo maalinnimadii shalay ahayd hadlay ayaa sheegay haddii ay dadkiisu metelaadiisa aanay ku qanacsanayn inuu iscasilayo, waxaana ila wareedyo hoose oo ay xogogaal helaysaa ay sheegayaan inuu magaalada Buurame Sabtida foto inagu soo haysa ku qaban doono isu soo bax lagu taageerayo, kaasi oo ah kacdoonnada la doonayo inay jabhadda Jabuuti uga faa'iidaysato Janiska kii ugu horreeyey oo uu hor kacayo xildhibaanka. Haddaba guuxa gobolka awdal iyo gaadayaasha dibadda ka jooga ee Janiska eeganaya ma ka saari karaan gacanta Soomaaliland iyada oo la eegayo xiisadda siyaasadeed iyo isfahandaradu halka ay haatan marayso. Saddex xaqiiqo oo waaweyn oo gudaha Buurame iyo guud ahaanba gobolkan ka jira ayaa saadaasha tan beeninaya, waxaana kow ka ah laascaanood iyo Buurame oo aan la isbarbar dhigi karin marka loo eego aqoon ahaan iyo horumar ahaan. Bulshada reer awdal oo iyagu Soomaaliland gacantooda ku sameeyey tacab badanna soo geliyey nabadgelyada maanta lagu naaloonayo guud ahaanba waddanka, iyo inay yihiin astaanta aqoonta ee Soomaaliland ayaa ah xaqiiqada koowaad ee aanay ku sinaan karayn sool iyo awdal isku meel la ku mari karin. Lambar laba, shakhsiyaadka ugu saameynta iyo aqoonta badan hadday yihiin mas-uuliyiinta dowladda ku jira, culimada ah iyo madax dhaqameedka, ayaa waxa ay taageersan yihiin calanka tawxiid kale iyo nabadgelyada, taasi oo ay aqoon ahaan arki karaan burburka iyo colaadda najiitada laga dhaxlo. Waana sabab kale oo aanay awdal u maraynin waddadii ay laascaanood martay. Lambar saddex, Soomaaliya oo haatan doonaysa inay gobollada Soomaaliland midhamidhaysato ayaanu gobolka awdal guud ahaanba wax xuduuda la lahayn, waana sabab kale oo keentay laascaanood in gacanta Soomaaliland laga saaro. Tanina waa mid kale oo ka markhaati kacaysa inaanay awdal ka suurto geli karin cadowga Soomaaliland waxa uu doonayo, balse waxaa jira saddex weerar oo iminka la qorsheynayo, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in lagu gilgilo quluubta bulshada deggan gobolkani si ay uga hor yimaadaan Soomaaliland ay iyagu leeyihiin.
halista ugu weynina waxa ay ka kulaalaysaa dhinaca Jabuuti inkastoo Soomaaliland ay qorsheynayso inay xidho xuduudka Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya jabhado ka soo horjeeda xukuumadda Soomaaliland kuwaasi oo ay doonayaan gobolka Awdal inay ku quudiyaan si ay kacdoono uga sameeyaan ugu dambeyntana uga saaraan gacanta Soomaaliland laba sawaxanka siyaasadeed oo jaanisaynaya jabhadaha iyo cid kasta oo doonaysay gobolkani sida ay doonayaan Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah halis kale oo weerar ku ah magaalada Buurame ee haatan nabadgelyada ku naaloonay lambar 3 kacdoonka Maxamed Abiib uu isku difaacayo ee sabtida uu ka sameynayo magaalada Buurame iyo saluuga Saami Qaybsiga ee ay qabaan siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa ah weerar kale oo garab siin kara Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliland waxa ay ku sii jiri karaysaa qofka dambiilaha ah in sharciga la soo hortaago iyadoo aan deegaan iyo qabiil gaar loo eegin sidoo kalena lagu difaacin maamuska xayuubinta Maxamed Abiib iyo haddii lagu helo dambiyada uu ku eedeysan yahay ayaan waxba ka bedelaynin gobolka Awdal iyo ahaanshihiisa Soomaaliland sida ay u durusayaan xeel dheerayaasha siyaasadda maalin walba Soomaaliland gudaheeda qof dambiile ah ayaa la xukumaa saameyn iyo isbeddel kuma laha kala dambeynta iyo waxa la wada leeyahay guuxa gobolka Awdal iyo gunaadka haatan taagan ayaa ah laba isgarabyeed waxaana dhexdhexaadinaya aqoonta reer Buurame astaanta u ah marka la eego xaqiiqooyinka ku duugan gobolka Awdal ayay adag tahay sida uu uga baxaa gacanta Soomaaliland